taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada madaxda gobolka Nigabiile ayaa sameeyay isku soo bixi abid ugu badnaa taasi oo ay ku muujinayeen cududda taageerada la xadka leh ee ay u hayaan ama si ay la garab taagan yihiin xisbiga kulmiye mowjada taageerayaal ah ayaa socod ka soo bilaabay galbeedka magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiile iyaga oo ku dhawaaqay halku dhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye isla markaasina ku soo wareegay wadada halbowlaha ka ah magaalada madaxda gobolka Nigabiile waxana dhowrtiskoodani maanta ay ugu qusquyinayeen asxaabta mucaaradka ah ee u hanweyn in ay cod ka helaan gobolka Nigabiile gabagabadiina waxa ay taageerayaashani isugu soo biyeeshibteen khayriyada magaalada madaxda gobolka Nigabiile halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye maamulka heer gobol iyo heer degmo cuqaal waxgarad iyo aqoonyahanada gobolka Nigabiile walaalayaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aa u muujiseen mabdiiina iyo taageeradiina xisbigiina u haysaan waddanka waxa badan ka qabtay maanta hadalaan udhignayd dee wareerfulayaadahay waxaana wahay dadweynaha faraha badan leh halkaan jooga weliba dumarku maanta la kale waxay Gabiile tustay hiilka iyo hooga u haysa xisbiga kulmiye ay u muujiyeen taageerada musharaxooga muuse bihi cabdi iyo ku xigeenka cabdiraxmaan saylici oo ay maanta fafir cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga kulmiye oo ay aaway muujiyeen waxaana inoo ballana 13-ka bisha aynu joognaa maalin weyn Gabiile fariin bay dirtay waxaa halkan ka muujiseen is Gabiile ay kulmiye tahay soo saamaha soo Gabiile kulmiye maaha walaalayaal dalka tartan baa ka jira xisbiyaa tartamaya xisbiyada tartamaya waa wada walaaladeen muwaadiniin reer Soomaaliland ka tartamaya saddexda murashaxo waa inoo sibeeyihiin ku kala dooran mayno qabiil ku kala dooran mayno wax ka hooseeya waxaynu ku kala dooranaynaa taariikh maxaa biixi oo isma burco wuxuu kala ahaa muuse biixi hantidii qaranku u boobay maxamed biixi oo isaanku joogay markii qaranka loo halgamayay waa aynu isweydiiya halkuu ku sugnaa yugubuu ku raaxaysanay ninka maraykan uga soo duulay inuu qarankiisa xoreeyo umad ma soo ag istaagi karo bulshadu way kala garanaysaa kulmiye maadaama uu gobolka Gabiile wajahay hooyadii kulmiye waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu u diyaar garowno maalinta codbixinta inaynu u diyaar garowno booliisku taageega inuu ictiraaf Soomaaliland u raadiyo wuxuu nasiib dheeraaday raggii walaalihii la soo halgamay inuu maanta u soo gudbo inuu musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga kulmiye ee talada dalka haya wuxuu maanta nasiib u yeeshay inay reer Soomaaliland nasiibkooda ku aaminaan muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylici waxaad marakad tihiin in muuse biixi uu u soo maray isagoo jooga waddanka Maraykanka oo inay yara inuu duurka u galay sababtuu duurka u galayna ay ahayd inuu Soomaaliland ay ku noolaato nabadda maanta aynu haysano iyo waxbarashada quruxda badan leh iyo nabadgelyada quruxda badan leh waxaynu maanta heegan ugu jirnaa in Soomaaliland oo dhan isku raacsan tahay inaynu masaydkeenna aynu ku aaminayno muuse biixi cabdi oo aynu leenahay dalcadda reer Soomaaliland maanta ay ku jiraan halka uu silayga siyaasaha ka sii saari kara darayaayo isku soo wada duubo madashani ay ilyartu isqabatay ayaa iyadu ahayd mid u shicirka loo tuuro aanay dhulka ku soo dhacaynin waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv magaalada Gabiile